مالين دويتو نان صاحب نو عبد الرحمن ودو والله يداهو ايا كفتن اغو توري مايا وجواب اللي يقول راح اقول ما وجواب ماي سببتو دادكو waxay moodayeen de rag qoloho een ma aragtay ismaagay laakin abd alkhaliq oo aanan saaxiibnahay 10 sano muddo ku dhawaan saaxiibahayn siyaasadda isku meel baan ka soo galo jaamacadahan ka soo wada galay runtii waa nin qiyam badan oo akhlaaq badan oo een doktor kubarku jaamacadda simad haystay ana gool isbaan joogay marka rag aad isugu beer xaaran baan u nahay habeenku wasiirka noqon doono ee laga dhigi doono wasiirka ugu awood badan dawladdi umar abd alrashid xasan sheekh waan la fadhiyay ragii uu saadaalinayay baan ahaa marka aanu aad isugu dheernahay weeyo waa dadka ugu qalbiga fiican abdulrahman adoo ah laakiin shansa nadood buu mucaaradaha baasha mucaaradada la yiraahdaana waa inkaar een oday weyno aanu reer geysaaba wuxuu naqbaa mucaaradada weligii miyuu noqbo mucaaradku in iska daayo boodo jiro waayo dabaad xuma laga qaadaa boodo jiray iyada qaala xumo marka waxaan idii abdulrahman oo abdulrahman kiisi shan sanadood nin dagaal ku jiray horta dabaad fiicnaan maayo marka waan iska garta waxaan idii xuma ka soo qaad ma lahe marka ama jaamacadii ku noqdo ama deedarajo kale gaaro i'm sure inuu sanqonayo abdulrahman oo waagi waxba ka soo qaadi maayo hadalkii sababtay ninku markuu guuleysto ma hayo hadalka dib u eego dib inuu eego ma waynu horo socdo een tiimkiisa aad ila soo hadlay warbal raalo oo warhawshaasi kuguma socono waxa ku war aniga waxa saxba yeelimayse waxa yeelaysa campaign ba ku jirtaane odayga uu raga campaign ka ugu jira safka hore ha ku dareen abdulrahman safka hore campaign manager ka dhigina marka salaad waayo aniga waxaan waxba ma aha saaxiibkay waayo waxaan ku yiri waxa jiray nin aanu qaraabano reer bulcaha maqaaxay haystay marka uu carab badnaa dabadeedna marku aad u caroodo xitaa caday isku cabi jiray shaah aanu ku cadeynayo maalintii dambe ninkii odaygaba caaqilka noo ahaaba wuxuu ka dhigtay gacan yare gacan yarihii magta soo ururi qaaraanka soo ururi kaalada soo ururi waxa qof walba inta suuqa ku qabtay cunaa ku dhigay dibashana sasa waa lagu soo ururiyaa moogta odaygii baa yidhi reerku way xumaadeen adeero waxba ima koomsa ku dhigay reerku ma xumaane gacan yaraha xumaadeen gacan yaraha marka waxaan ku yidhi warheedhe balga yuu campaignku idinka xumaane odayga waa la jecel yahay safka hore ha soo marino sidii ninkii ismalowray yuu noqonino aanu dadka cunaa ku dhegin sababta waxaan arkay campaign managerska kale dee waa jooga xasan cali khayre tiimkiisi iyo 10 jeer bay kugu soo ku barayaano tiimkii waxa jooga hadii beedinka heli madaxweyne farmaajo tiimkiisi iyo tiimka sheekh shariifo saasaa lagugu wareegayaa moogta waxaan garowaan markaa joogo waxaan ku yiri tiimkii daniba ila joogo 10 jeer bay maalintii imaadaan 10 times waxaan ku yiri waradaa sidan ku wadaan de dadkaba waa waalaysa marka baxashu sasabay u baahan tahay ha soo hormarinina dadka abdulrahman waan ku kalsoonay runtii waana aad u sharafow qiimeeyo waana salaamaya anigu oran maayo baarlamaanka ku sii fadhiisanaya intaa waxa dheer marxalada aynu ku jirno laba wax baan ku soo gabagabeynay marxalad waxaynu ku jirnaa halkii ugu dambeysay doorashada waxaynu rabnaa maanta mucaarad iyo muxaafid waqtigoodii oo iska gebagabo waxaa loo gudbayaa waa cusub in la ilaawo boogaha iyo dadku walaalays caayo caanana wada cabo wala isjiijiidayaa in midnimo lagaga gudbo marxaladan nin baa lagu yidhi horta mees waayal baa tahay mise greed xisbigii greed la odhan jiray labaduba waa raggayga buu yidhi dadku labaduba inay raggeena noqdaano laga guuro taas waa midnimo iyo wadajir iyo walaalnimo in marxaladan kaga gudbno qodobka labaadna waxa weeye nabadgelyada ciidanku keliya ma ilaalin karo shacab aqoonyahan saxaafad xildhibaano in nabadda lagala shaqeeyo ciidamada amniga oo la ilaaliyo la feejignaado hawsha aynu ka gudubno mar saddexaadkana daldhis aanu diyaar garowno iyo walaalnimo iyo isjacayl aad iyo aad ba umahadsan tihiin. subax wanaagsan
صباح لمدة أخبرت أقوين أن كوهي وإن وزاردنا عفماتك يقبن قابيني ستلال كعذر كدبيشة تدبي لباتنك إلا يكوغي صدن كبشة مارس لباكم لبي لباتن سيدين لو قبنا يا أولولهن أولولهن وحا لغير قلين دونا قبل كبنادر يدى ماان قبل هذا كلا مامور قبل يدى يدى قموين كبا وحانا أبلابنا يا تدبي لباتنك إلا يكوغي صدن كبشة مارس لباكم لبي لباتن ugu horeen wacyigeliyasha ayaa booqan doona guri kasta isla markaana gaarsiin doona fariimaha wacyigelinta iyo maalmaha talaalka halka talaal bixiyashuna ay booqan doonaan guriyaha xaafadaha xilooyinka barakacyasha iyo daafaha gobolka Banaadir iyo gobolada kale ee dalka isla markaana siin doona talaalka ka hortaga cudurka dabaysha caruurta da'doodu ay ka bilaabato dhalashada ilaa 15 sano xusuusno dhammaan caruurta ka yar halka sano waxaa loo sii wadi doonaa in loo dhameystiro talaalkooda joogtada ah sida jadwalkoodu yahay iyada oo la geynayo xarunta caafimaad ee ugu dhow si looga hortago cudurka dabeesha in ay u naafowaan amaba u dhintaanba adeeggan dhammaan waa lacag la'aan